إنا لله وإنا إليه راجعون مركوري وحناديات وغحوم هاي مصيبة دعضي كدع دي قبل كبنادر يدبات دعي وقيستي يفدنا وضياشي أرنتاسي حالك أي كب اللعبين إنا يوحكب فريان وأرن تيران يري وآدي آد آدي آد نحرين يأرقك أحلي إلهي إبنكي iyagana masiibo inay ku dhacdaan ilaahay uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo inta dhaawacday dhaawacantay ee guddoomihii duqi magaalada ugu horeeyana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdega noo siiyo waxaanan leeyahay dadka soomaaliyeed ha ku baraarugaan oo arkaan masiibada ay nimankaasi wadaan oo ah mid aan loo dulqaadan karin waxaana weeye isku duubnaan iyo wadajir ayaa looga guuleysan karaa oo looga hortegayaa saasaan leeyahay dadka soomaaliyeed iyo dowladdana waxaan leeyahay samriyo iimaan kulligeen ilaahay naga siiyo intaasaan odhan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu